waxaan u gudbayaa nisa. Maanta waxaa xukuma mahadsalaad. Waa maxay aragtida magacaabidiisa? Maxaad ka aaminsantahay magacaabistiisa? Maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay magacaabidiisa? Saad u aragtaa? Ani say kumalihi qof Soomaaliya la magacaabay waaye, madaxweyne Soomaaliyeeda magacaabay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mahad salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Haduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyadan u wanaajinaya ma filaya inuu yaqaano, haduu yaqaanana uma magacaabeen. Laakiin sidaad oo kale kama soo shaqeyn hay-ad amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey madaxweynaha ku kalsoon. Taas dib uma arko qaybtaas, waa ku saxsan yahay. Haddaa qayb sii weydiinaysa, tiimkiisu ahaa saaxiib buula ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyey, laba teerm saddex teerm wuxuu dhibaan noqday. Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa. Maxaa ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaan mahad salaad? Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu mahad salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd hay-addaas kale. Qofka loo dhiibayna waa la baaraa, background-kiisa la baaraa, aqoontiisa la baaraa, shaqsiyadiisa la baaraa, xataa haduu saaxiibka yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo mahad salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiibay yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay. Aad baan uga naxay runtii. Maxay sab? Mahad salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u waaweyn buu u geystay. Niisa institutionada institutionka hay niisa la yiraahdo sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maaha shaqaal uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo markastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortegeyna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan uu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sargaalka nabadsugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo. Saad Yaasiin, eed weyn ayaa jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mid a mararka adaa lagu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddiyo kala jeedinaysaa. Rais ka dhici sooma? Farqi yar baa jira marka. Dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin. Dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan. Madaxweyneyaalaa ku jiray? Taliyaal hore sirdoonaa ku jiray? Madaxweyneyaal may oran, magacayagana may sheegin. Laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga eedeynaya. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay, aan la macaamalay, oon gacanta ku hayay, oon ka shaqeeyey, oon risaltigoodii aqaano waaye waxaan kuu sheegaa. Hal iyo labo. Hal iyo labo ma ahaan, ilaa 6 baan kuu sheegi karaa. Fadal, soo dhawo. Ilaa 6 baan kuu sheegi karaa. Laakiin canaawin ahaan baan kuu sheegaya. Sababto hay-addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adi wariya tahay. Inta ka khusaysa un baan kuu sheegi karaa. Wada shaqeyn markaa tiraahdi? Wada shaqeyn maaha, shaqaale uu yahay. Shaqaale markaa tiraahdi? Waa eedeen culus. Taliyana wada sugid oo u shaqeynaya koox argagixiso. Wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeynayaan? Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya maaha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan uu ka geystay. Oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay. Qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtiga lagula xisaabtami kara maanta uu joogaa uusan xildhibaan ahayn. Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqeynta heerkaa gaarsa shaqaalanimada heerkaa gaarsa aad ku eedeynaysid annaga ma hayno sarunteeda iyo xaqadeeda. Adiga ma hayn kartid. Adigaa ii sheegay. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag? Waa badan yihiin.
لكن waxaan ku sheegayaa mid qof kamid ah oo nool yahay oo joogo caafimaad qaba ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mid kamid ah inuu dul isku dayay magacyada al-shabaab ay isticmaalayaan waxaan aniga xogta markaan helay ra'iisul wasaaraha san wacay ma salaad iyo qof la socdo ma ku iimaanayaan ha haqaabili baan ku jiraa farqiga u dhexeeya 25 daqiiqo ah 25 ka daqiiqo aan aniga soo dhaxgalay baan ku noolaaday waa ka ra'iisul wasaaraha mar magacaysina sheegad لكن ملاحظة قرنك كم من نوضي هيدا تشوف تحيلي قاعد حكتان وقاتي هيدا نشوف مروا حاجرتي لبدا أقل برلمان كاسكول بوليزية شير له قمناي تاريخ وما دحوينه وفري تاريخ ذي هذا اكساكتري والرادين كرا لكن لبدا أقل لو شير له قمناي وحل له قمناي اسكول بوليزية وحو قرشي وأشراب كلاشقي وما هتكرتاي ونكو أشقي أهو كلاشقي meeshaas in laba baabuur la soo galiyo oo dadkii meesha madaxdi qaranka ay timid qarax loo soo galiyo way noolihiin tafasiisha ma siinin laakin gudoomiye abdu xaashi telefoon baan u diray waxaan ku yiri barito shirkaas hal la baajiyo sababa amni darteed gudoomiye golaha shacabka maxamed salbaan telefoon u diray waxaan ku yiri barito shirkaas hal la baajiyo sababa amni darteed madaxweynahaana saas u karaan ugu sheegay laakin madaxweynaha saf tafasiisho dhamaasiye laakin labada gudoomiye oo kale waxaan u sheegay sababa amni darro oo argixisada maleegayso inay qayb ka tahay mala joojiyay shirka shirka si lagu baajiyay goobtii si la bedelay markii dambana uu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta laakiin goobtii school bulizio lagu qaban lahaa waa la cancelay waxa aniga ii muhiimsanaana goobtii la cancelay ahayd isagaana abaabulay taliyihi niisa nin la yiraahdo qojo yare oo dhismare banaankeeda lagu dilay ma salaada qorsheeyay isagaana dilay niisa taliyihi niisa ee joogay meesha la yiraahdo dhismareeb qojayara la yiraahdo nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo leh ahaa gaalkacyo qarax baa ka dhacay isagaa fuliyay oo ka shaqeeyay oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa isna qojaa la oran jiray iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa waxaan loogu talagalay xafladda markii la baxo wax alaali wixii ku jiro dhana inay dhintaan meesha ku qarax saxay ka dhacay gaalkacyo ka dhacay taliyihii qojaa ku dhintaan ku dhacay taliyi ciidanka militariga haysta laba taliyo sarana waa ku dhinteen oo taliyi danab ma xawla jeeda qarxii ra'iisul wasaaraha markuu gaalkacay booqanayay ee dhacay galab meel barxad soo dadku la hadli rabo waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo dad Soomaaliyeed oo fara badanna meesha ku dhintaan asaga abaabulay asagana ka dambeeyay waana xaqiiqo marqaati iyo cadeyn iyo cidii loo ogeeyay iyo cid kasto kamid ay tafasiishadan aan sheegi karno magaalada muqdisho hoobiyaal far badan lagu soo ridi jiray hoobiyaasha asaga gadi jiray asaga isku dubar ridi jiray meesha laga soo ridayna asaga ka soo ridi jiray waxa intaas ka yaab badan baan ku sheegayaa uu ogaa in aan anaga ognahay laakiin wuxuu ku gaban jiray xasaanadu haysto xilibanimada ahayd nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaato ay ku tahay in hay'adii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku inta loo dhiibo madax looga dhigo waxaan u maleynayaa in lagu sifeyn karo fadhaxadii qarnay ka dhacdayneed ma dhamaysatay kiisaski intaan hadda u muhiimsanaa waa ku sheegay waxaan ku diina fahad waxaan markay dhacayeen ama xogtan aad helaysa niisa joogti qayb ka mid ah sabab qarna ma joogin madaxweyne xasan sheekh xilligiisii hore waa tii la soo weeraray madaxtooyada ma hadba qayb ka ahaa intaad joogti aan eegno wada shaqayntan aad shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa ee maanta mahad ku eedeynayso hay'adda nabad sugidda qaranka haysatay taliyihii ugu sarreeya ahayd dowladdii Soomaaliyeed dhisnayd waa xildhibaan baarlamaan ka tirsan maxaad xogtiisa loo sheegwaa si sahal ah waxaa la dhihi lahaa nin mucaaradaha la beegsanaya waana been sadis baa la dhihi lahaa wixii dhihi lahaa wax kale wax kale lama soo kordhiyeen maya wixii dhihi lahaa waa wax kale laakiin cadeymaha ay niisa hayso inay soo bandhigto mahad oo aan maanta liya nabad sugid ahayn oo xildhibaan baarlamaan ku jira ah oo mucaarada maxaa loo sheegay hadda xildhibaan lama maxkamadeyn karo maxkamadeyn kama xogta in la sheego hadda xogta cidday khuseysaa loo sheegaa cid kasta lama sheego cidday khuseysaa loo sheegaya ra'iisul wasaare aan ku sheegay wuu ogyahay wax ka yaab badan baan ku sheegaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble markii la magacaabay xafiis kowaad uu booqday waxay ahayd niisa uu noo yimid waa sheekaysanay presentationna u sameynay warbixinta hay-adda siinay
كبعد قرب أول فريستي ضدك على الشباب ككحرا السيستم كدولة كجرة قاركو دولة ومال مهم كجرة ما قاعد نتري ما هسالات كمل بهادت كام شيء أروى كذا رزارو هذا فادي مش شيء ضدك أنا شيء وتري شو كجرة كاسو ما حق عند صار ما أنت ما كان أكو علني الله بنانك جوجا إذا أنت على حد جيد نسيت فهذا هو سكما ونعكسنين أظن نسكة أجسمة أما نس دولة دكاترة سن النساء أي معلومات كبهس وحق تبهس سمعت عن خلاص ونقطة ما أنت سوام لما أقول أنا جو حن كيف فكريني نتك الصوماليات أنت حكمين كرن أمني أنا الحكمين خطرت نكون مقرن خطرك وين بعد على هون على النبي ما خطرت نكون قارو حن قرن يا خطر كون سمعنا لها أون قبني أون حكميني أون جوجني لكن أن ديني تطويني مجال كالعرار تلابات قفك مركز حقتك قد بنيس وأنا تلابك قاعد كرتونيك وحلمان تلابك ما قاعد كرت لكن هذا وحن لسه جينا إنه يماذا ما له ولا حساب تمن كره هذا وقف عادية وأجاسمة ولا له حساب تمن كره وأجاسمة أنا بسويد ولا له حساب تمن كره حسنا ما له أجاسمة أنا بسويد هذا أشتري السيد وهذا وين تلي أنا بسويد وضل حكومة يا والساستر الشقارة والساس وكراء إن لو ديبو هي أدنى بسويدة صدح شيء قف على قلة ولا غير عليها قف كربت ذا ولا غير عليها قف دلش شيء لا شقينا ولا غير عليها قف هي وحي هي أدو لدي ريري سحيري لا لنا ولا غير عليها مدحوين حسن الشيخ وحاكوها بونايد رقا كلا أو صاحب بدل لي هي صدح هذا السفة منا أن على قلة لهين إن لو ديبتو رك فربنا ورونا أحسن قبل كرا شقاء سون صاحب لي بعد ما أنتي ما هسالات وعاد إذا هون وجد نسيت أنا ما هاي إنه عدايم هذا وعاد تليها أنا بسويد يسردون كقرن ك وحانا إذا هن هراي أن كل سؤالي كل ما يدري إن لقوا جد نجد أنا وحلا وحا وحلا ما يدري يقول سجد شاب حري للي هالقول سجد أبو عمار ما يعيش الله وش وحر حركة كل حلي هالي وإذا وهون تلو حواك كسكيني simple mo aragtaa in eedii shal ugu jeedin maanta ku ruweysa soo gudaha ku jira hadii adig hadaa saa u aragto ada xor ah laakiin aniga adu samow amzinta hadaa ruu xaqiiqan ku sheega iyo xog aan hayo marka ani wadanka u naxaya dalka u naxaya dadka go'aanka qaariyan tala u si gudbiye talayadi lama dhageysanin waa sababay uu kaliya inaan banaanka u soo dhigo dhamaantoodna waa guud gudbisay ee xogaha inteeda badan waa gudbiye أنت على ما جعابين بنا حتى قد فيه. هذه أض أيضا ما هتصنت هاي. ملف كاس النساء إن الحراء أيان شعل هاي سنة. وعن كيو قد بسؤالك كوابن ودرات كع. أفرت موضوع أيان هرب سو شيء. كواسو كوابن. كنا صاحب سن مرحلة سياسية حالة الجبل كا. إيوه كيس مهمة الله حريرة أيضا دولة الصومالية. دنيرة الصومالية. الله دري دلك ملك بحسن. الله شيء إن لصوتها بري. مدة كسبان سنة إنك بدلنا مكان وأنا عيدا إلى تري الله دري لأن يراس إلى تري الله دري نبص ويدا قرطاي سيد حكت هذا أنا هينو نمبر كل ما إنه شيء كرتاه